kusoo dhawaada warka habeenimo ee Calan Sida Media fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe sarkoon meel ka furuuda oo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo khamiis soo galay suuqada siyaasadda ee noo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah dagaal xoogan oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya iska horimaad iyo qaraxyo caawa ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho sida wararka qaar kala duwan ay ka soo baxayaan iska horimaad ayaa caawa degmada Warta Nabada ee magaalada Muqdisho ku dhexmaray ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dibley hubaysan wararka ay intaasii ku darayaan in iska horimaadka uu bilowday markii rag hubaysan oo gaari wata ay isku dayeen inay xoog ku jiiraan bar control oo agagaarka X Carwo Iidka oo taalay ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya rasaas culus ayaa la soo sheegayaa inay iswaydaarsadeen labada dhinac iyadoo sidoo kale la maqlayay qaraxyo loo adeegsaday bambaanooyin ay adeegsanayeen dableyda weerarka soo qaaday warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda ay ahaayeen dableyda weerarka fulisa kuwaasoo qaarkood sheegayaan inay ahaayeen koox galbinaysay qaad si sharci darro ah ku soo galayay magaalada Muqdisho halka warar kale ay tilmaamayaan inay ahaayeen ururka Al-Shabaab islamarkaasina iska dhigayay ciidamo kale xaaladda ayaa ah mid degan inkastoo goobta ay xireen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya welina ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi dhinaca kale rag hubaysan ayaa la soo sheegay inay isla caawa bambaanooyin ku tuureen xarunta waaxda barwaaqo ee degmada Warta Nabada si kastaba ha ahaatee warar kale ayaa ka soo baxaya dagaalka ayaa waxa uu ka socda meel u dhow ama uu ka dhacay Carwo Iidka ee kala qaybiya degmooyinka Howlwadaag iyo Wardhiiglay ee magaalada Muqdisho waxaa goobta uu dagaalka ka socday laga maqlayay rasaas fudud iyo baasuukiyaal ilaa iyo haddana ma cadda cidda sida saxda u dagaalamaysa waxaana jira khasaare halkaasi ka dhashay wararka qaar waxa ay sheegayaan in dagaalka uu u dhexeeyay rag hubaysan oo watay gaariga kuwaasi oo isku dayay inay awood ku maraan bar control hase ahaatee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaasi ku sugnaa ayay fowdda isdareen sidoo kale warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in rag hubaysan ay dhowr bambaano oo gacmeed ku tuureen xarunta waaxda afraad ee barwaaqo ee ka tirsan degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysay ciidamo isku dhacaan isla markaasina magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku soo badanayay laba ciidan ama ciidanka iyo ciidamo kale ee si toos ah isku dagaalan isla markaasina waxyeelo xoogan iskala gaarsiiyaan dhinaca kale Hirshabeelle oo ku dhawaaqday diyaarinta ciidan la dagaalama ururka Al-Shabaab madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen ayaa shir guddoomiyay kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimo dhowr ahay madaxweynaha ayaa warbixino ka dhagaystay wasiirada sii hayayaasha ah oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha wasiirka amniga caafimaadka boostada iyo isgaarsiinta gargaarka ganacsiga iyo wasiirka duulista hawada ee maamulkaasi Hirshabeelle afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Cirro oo kulanka faahfaahiyey ayaa sheegay in la isku raacay in Hirshabeelle ay yeelato ciidamo daraawiish ahi oo la dagaalanta ururka Al-Shabaab waxa uu sheegay in degmooyin iyo deegaano ka tirsan Hirshabeelle ay weli ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab hase yeeshee Hirshabeelle qaadi doonta howlgallo looga saarayo ururka Al-Shabaab afartii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ka dhacayay weeraro ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin iyo askar waxaana jirin tallaabo dhanka amniga ah oo ay qaadeen madaxda Hirshabeelle dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe lagula dagaalamayo musuqmaasuqa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in ay bilaabayaan qorshe loogula dagaalamayo musuqmaasuqa ka jira si dadka Soomaaliyeed cadaalad loogu shaqeeyo waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in hay'adaha kala duwan ee garsoorka dalka ay ku howlan yihiin ka hortagga musuqmaasuqa isla markaasina ay ka go'an tahay inay la dagaalamaan wax kasta oo keeni kara musuqmaasuq sidoo kale waxa uu sheegay wasiir Jaamac in haatan uu socdo qorshaha dhammaystiraya xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa wixii xilligaasi ka dambeeyana dowladda dhexdeeda lagala dagaalami doono musuqmaasuq iyadoo oo la kaashanayo hanti dhowraha qaranka iyo xeer ilaalinta hadalkan ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ka sheegay shir looga hadlayay la dagaalanka musuqmaasuqa oo ka furmay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya xog xasaasiya guddoomiye Cumar Finish oo ka digay dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho xilli xiisad ay ka jirto isla markaasina u hanjabay mucaaradka musharaxiinta in ay caasimada dagaal ka bilaabaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ka soo baxday baabi'i iyo burburkii isla markaasina xilligani ay hiigsanayso horumar aad u ballaaran waxaana uu shacabka Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga isla markaasina cid kasta oo ka hor imaado ay la dagaalamaan
waxa uu sidoo kale uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in dad badan ay waqtigooda u hureen qaarkoodna ay god dheer u galeen in la gaaro nabad ay shacabka muqdisho maanta haystaan waxaana uu sheegay in aysan aqbali doonin in colaad laga huriyo magaalada muqdisho islamarkaasina mucaaradka meelaha ku shirshiraya ee doonaya in waddanka qalalaasa uu galo islamarkaasina dagaal uu ka dilaaco muqdisho marnaba ee yeeli doonin waa muhiim in qof kasta oo soomaali ah inuu u hiiliyo magaaladiisan caasimadda ah oo uu ka shaqeeyo amniga horumarkeeda iyo bilicdeeda si magaalada ay u noqoto mid horumar dhinac walba ahi gaarta ayuu yiri guddoomiye finish ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka banaadir waxa uu sheegay in maamulka gobolka banaadir uu soo dhoweynayo qof kasta oo damac siyaasadeed leh oo doonaya in uu olola sameeyo maadaama la galayo wakhti doorasho hase yeeshee aysan raalli ka noqonaynin erayada siyaasiyiinta qaar ka soo yeera ee keeni kara colaad islamarkaasina ula jeedo midowda musharaxiinta mucaaradka ee ku shirsan magaalada muqdisho cumar finish ma oga miyaa madaxda oo iminka weerarayo in horaantiisa ay caasimadda u soo halgameen islamarkaasina shabaab ay ka saareen hase ahaatee iminka asiga oo indhaha kala qaaday hadalka cumar finish ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli lagu guda jiro wakhti kala guur ahi hase yeeshee uu muranka taagan yahay qabsoomidda doorashada loo dhan yahay islamarkaasina dowladda soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ay samaysteen guddiyo doorasho oo kala dhinac ahi taas oo walaac laga muujinayo islamarkaasina dalka uu qalalaase culus sii galayo si kastaba ha ahaatee saraakiishii hore ee dowladdii kacaankii ayaa iminka ka digaysa xaaladda dalka soomaaliya dhinaca kale maxaa ka jira in dowladda kenya ay cadaadis xooggan ku hayso axmed madoobe madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madoobe ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in dowladda kenya ay ku hayso cadaadiskaasi oo uu kaga hor imaanayo madaxda dalka qaranka sida dhowaan lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay dowladda saraakiil ka tirsan xafiiska axmed madoobe oo la hadlay warbaahinta galka baarista ayaa beeniyey eedeyntaasi ay u jeedisay dowladda iyagoona ku tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn markaana been abuur cad ay tahay axmed madoobe ayaa hore u sheegay in jubbaland ay ka go'an tahay ka qayb qaadashada doorashada dalka uga dhacayso qaabkii lagu heshiiyey islamarkaasina ay jubbaland xaq u leedahay inay maamusho doorashada qaybta ka dhacayso deegaanadeeda isagoona xusay in dalka ay astaan u tahay afartii sanaba mar inay doorasho ka dhacdo dowladda soomaaliya ayaa iyadu dhowaan dhigkeeda kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka middaasi oo ay iska fogaysay xukuumadda nairobi xilli uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda waxaa kale oo ay sheegtay filla soomaaliya in xukuumadda nairobi ay cadaadis xooggan ku hayso madaxda maamulada dalka iyada oo carabaabtay axmed madoobe oo ay ku eedeysay inuu cadaadiskaasi uga baxay heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada muqdisho axmed madoobe ayaa waxa uu dhinaciisa ku eedeeyey dowladda dhexe inay wiiqayso heshiiskii muqdisho lagu gaaray dhowaan wuxuuna sheegay in jubbaland ay xaq u leedahay in loo madax banneeyo guddiyada doorashooyinka sida lagu qoray heshiiskii ay dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ahay ku gaareen muqdisho bartamihii sanadkani khilaafka maamulka jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa mar kale sii xoogaystay kaasi oo muddo badan soo jiray islamarkaasina meesha ka saaraya in heshiisyadii labada dhinac ay wax isbeddel ahi ka sameeyeen xiriirkii xumaa ee jubbaland iyo dowladda dhexe ee filla soomaaliya